dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacda ka horeysay wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqti faftiran dhegta kuugu shubaya ka dhageyso hiiraan weyn dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno wehelkaaga ka dhigo radio hiiraan weyn waxaan degisiil ku soo dhawaada qodobada ugu weyn warka subaxnimada warbaahinta hiiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxa ka mid ah Soomaaliya iyo Uganda oo ka wada hadlay qodobada muhiimaha oo qoseeya labada dowladood dowladda Masar oo shaacisay xilliga ay ciidamada ay u soo direyso gudaha Soomaaliya goboleedka Puntland oo eedeymo culus u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya walillaa oo dhigta waraaqadihii lagu gali lahaa doorashooyinka maamulkaasi haddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo Israa'iil oo mar kale duqeymo culus ka geysatay magaalooyinka Gaza iyo Beirut soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Markala subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idin kale nahay warkii oo koobanaya degisateen waa subaxnimo hada taariikhdu waxay ku beegantahay 20ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2024 kuna diyaar garoobo warkii oo dhameystiran. Haddii aynu ku bilowno dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda ayaa waxay kala saxiixdeen heshiiska kooban ilaa 4 qodob faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareer Axmed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqasho rasmi ah ku tagay dalka Uganda ayaa ku ramay dhalaal qaatay dhigiisa dalkaas Yoweri Museveni labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimaha labada dal arrimaha gobolka geeska Afrika xoojinta iskaashiga taariikhiga ah u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kulanka mar dalka ayaa isla labada madaxweyne kadib waxay soo saareen war saxaafadeed waxaana warbaahintu akhriyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya waxa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ay soo gaareen magaalada Kampala ee waddanka Uganda kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa waddanka Uganda mudane Yoweri Museveni kadib soo dhaweyn diiran oo loo sameeyay wafdiga madaxweynaha waxaa loo galbiyay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kampala halkaas oo labada madaxweyne ku yeesheen kulan miradhal ahaa kulamadaasi oo loogaga hadlay arrimo dhowr ah ayaa kadib waxaa la soo saaray war murtiyad wada jira oo labada dowladood ay soo wada saareen waxaana uu qornaa sida tan koo madaxweynaha Uganda mudane Yoweri Museveni ayaa ugu hambalyeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiritaanka Soomaaliya bulshada bariga Afrika taas oo xilligan cusub ka dhigan iskaashi iyo suuq ballaaran oo ay Soomaaliya qayb ka noqotay sidoo kale waxa ugu hambalyeeyay Soomaaliya xubinimada aan joogtada ahayn ee golaha amaanka ee qaramada midoobay ee sanadaha 2025-2026 labada madaxweyne waxay ku yeesheen wadahadallo rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Kampala iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka iyo caalamka iyagoo isla gurfeeyay arrimaha labada dal ee hortubinta u leh labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo gobolka waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda amniga iyo xasiloonida geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan waxay ammaaneen nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa midowga Afrika ee ADMIS ee ku aadan la dagaalanka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa labada madaxweyne Soomaaliya iyo Uganda ay soo dhaweeyeen asaaska howlgalka cusub ee midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya iyagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalkii ADMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakulaan iyo taageero joogto ah iyagoo ka codsaday beesha caalamka
taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 7219 ee qaramada midoobay. Waxaa labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen sidoo kale muhiimadda taageerada hirgelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo dhisidda awoodaha ciidamada amniga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dhexdiisa Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka taageertaa gobolka, taasi oo kale latiiska Addis Ababa ay kala saxiixatay maamulka Soomaaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dalabatay in ciidamada Itoobiya dalka ka baxaan kama dambeysa 11 December ee sanadkan haddii aysan ka laaban heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland. ciidamada Itoobiyaanka waxay dalka ku joogaan heshiiska laba geesood ah, halka qayb kalena ay ku joogaan inay ka mid yihiin ciidamada nabadgelyada midowga Afrika ee ADMIS. Masar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay beddesho ciidamada nabadgelyada ee Itoobiya dhammaadka sanadkan iyadoo si cad u garab istaagtay una taageertay dowladda Soomaaliya. aad buu mahadsan yahay maxamed bariir xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. markana haddii aynu eegno dowladda Masar ayaa waxay shaacisay xilliga ay Soomaaliya usoo diraysa ciidamo. faahfaahinta warkaasi dhaqane khaliifa ayaa soo jeedinaya. wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in Masar ay ciidamo cusub u diri doonto Soomaaliya si ay uga qayb galaan howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Agoosto kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Masar ayaana tan iyo markaasi Muqdisho u dirtay hub la taliyayaal ciidan, tababarayaal, iyo kumanaan askari oo la dagaalami doonta Al-Shabaab. Wareysi uu siiyey Al-Qaahira News ayuu ku sheegay in Masar ay weli ka go'an tahay in ay Soomaaliya ka taageerto adkeynta ammaankeeda. Masar waxa ay diyaar u tahay in ay ku bixiso gargaar kasta oo ay u baahdaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka isaga oo farta ku fiiqayay dadaalada ciidan iyo iskaashiga sii kordhaya ee saddexda dal. kumanaan askari oo ka tirsan dowladda Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka militari ee dhammaadka sanadkan. sida ay sheegeen ila wareedyo, dowladda Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay inay taageerayso imaatinka ciidamada Masar. toddobaadkii hore madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kulan ku yeeshay magaalada Asmara, halkaas oo uu ka dhacay shir madaxeed si weyn loo hadalhayay. waxaan ka wada hadalnay tallaabooyin wax ku ool ah si aan u bixino caawinaad, ayuu raaciyay madaxweynaha Masar. lama hari doono wax kasta oo dadaal ah ama talo ah si aan u adkeyno ujeedooyinka dadaalkeenna rabitaanka ummadda Geeska Afrika. Masar iyo Itoobiya ayaa 10 sano waxa ay isku hayaan xiisad ka dhalatay biyaxireenka Addis Ababa ay ka samaysay wabiga Nayl, taasoo halis ku ah Qaahira 97% biyaheeda ku tiirsan yihiin wabiga Nayl. ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhaya ee Eritrea ayaa xoojinaya go'aanka sii kordhaya ee Masar ay ku caddaynayso Itoobiya inay heshiis ka gasho biyaxireenka. aad buu mahadsan yahay wariyaheena dhaqane khaliifa oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. markana haddii aynu eegno dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale waxay eedeymo culus ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya. madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Ilyaas Cismaan Lugator ayaa sheegay inuu aad ula socdo warbaahinta iyo arrimaha lagu faafinayo baraha bulshada, waxaana uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka shaqeynayso suurad xumeynta maamulka Puntland. madaxweyne Ilyaas ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay soo caayaan dhalinyaro ay dhaleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in magacidooda uu sheegi doono haddii aysan ka waantoobin arrimahaas uu sheegay in lagu sii kala fogeynayo bulshada Soomaaliyeed. waxaan islahayn Soomaaliya waa ka guuray dhaqanka. haddaad fiiriso qof Puntland danteeda ka hadlay ama arrin federaal ka hadlay, waxaad arkaysaa 200 oo Facebook ka ay. haddaad fiiriso waxaad arkaysaa Facebookyo badan oo la furay oo aan saaxiibba lahayn, laakiin loo furay intaa lagacayo iwil walba in loo furay 10 kuwa madaxweyne matala caruurteeda mas-uulka ah. ha laga waantoobo dhaqankaas media shugulkuma, laakiin idinka media hal shay aan leeyahay. waxaa laga yaabaa baryahan markaan war dowladda a fiiriyaan war waddanka ah in wariyaasha inta qoraa ay kooban tahay. haddii waxaad ka cabanaysaan la furo, waxaan rabnaa wararka dowladana in la qoro, wararka federaalka la buunbuuniyana ama la qorana. haddii war federaala la qoro gudaan la qori waayo, war mideeyo mid federaal u shaqeeyo noqonaya. taa laftigeeda waxaan leeyahay idinka waxaad mas-uul ka tihiin Puntland horumarkeeda, welibana midiyuhu isbeddelka ugu badan waaya intaan anigu cunto cuno, inta aan wararkiina eega ka badan, qof kastaa war buu quutaa. waxaan u baahannahay institutionskeenu inay koraan, waxaynu u baahannahay inaynu dalkan horumarkiisa dalkan Puntland inay qurux badato la hormariyo. intayna halka fadhida ma qofaysan quruxayn baa jira. Puntland waxaan rabnaa
habarta gabadha saboolka ah ee afarta kariyaha ku haysata calowa ama buu hoole ama galdego iyo tasuuqa galowa fadhida inaan noloshooda wax ka bedelno nolosha mas-uuliyaddeedana wayna wada saaran tahay midi ahayna aada usii saaran tahay mid waxaan rabnaa dalkan quruxdiisa markaad fiiriso toddoba waddan baan marray waxa ugu badanaa gabayna waxay ahayd puntland waa lala macaamili karaa waa maal gashan kara way hore marsan tahay runtiina dadka reer puntland dad wanaagsan oo aada u wanaagsan oo dowladnimada jecel guud ahaan weeye marka waxaan rabnaa waxda midyuhuna mid dowladnimada jecel waxaad ogaataa waxaad mas-uul ka tihiin dhaqanka diinta dowladnimada ummadda wadajirkeeda puntland difaaceeda laakiin de annaga waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka puntland ayuu ahaa waxaana uu sidoo kale uu ka jawaabayey amaba sidoo kale eedeymo kala duwan uu ujeedinayay dowladda federaalka ee soomaaliya magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxaa laga dejiyey waraaqadihii codbixinta oo ay shacabka somalilan ay ku geli lahaayeen doorashada faahfaahinta warkaasi cabdimaajid cabdiraxmaan aadan ayaa soo jeedinayo iyadoo dhowaan maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida somalilan ee dhowaan ka qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa haddana guddiga komishinka doorashooyinka maamulka somalilan waxa ay maanta gegada diyaaradaha cigaal airport ee magaalada hargeysa ay kasoo dejiyeen waraaqadihii codbixinta komishinka doorashooyinka oo ay wehelinayaan guddiga howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in shacabka somalilan ay u diyaarsan yihiin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabka somalilan ayayna ugu baaqeen deganaan iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyagoona sheegay in 13-ka bisha novembar ee soo socota ay somalilan ka dhicayso doorashada madaxweynaha maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii tobnaad waa maalin weyn oo qaranka somalilan ku weyn waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelya ah uu ku yimid halkanna waanu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta farxad weyn bay noo tahay in badan baanu kasoo shaqaynaynaa hawshan maalinba maalinta kasii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay danayaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonaa haddii ilaahay ka dhigo wax kastoo dariiq kastoo lasoo maro iyo shaki kastoo soo dhacaba in maanta uu dhammaaday oo wax dambeoo laga shakiyo iyo arrin dambeoo xanoo laga hadla iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishinkaa kordhinaya saddex bilood haddana ta kalay soo saareen waxay ahayd komishinkaa bil kordhinaya waxaasoo mudhamay inay dhammaadeen dhabarka iyaga waxay yaallood hore u duubteen pilot paperskii lagu codaynayay oo dhan komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo waktigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada inaanay marnaba dhaafin aad iyo aad baan ugu hambalyayna waanu ku faraxsannahay anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka anay odaynamahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishan qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen somalilan waxaan leeyahay ka seexda halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa hiiraan weyn markana dibadda haddii aynu eegno saacada kadib markii ra-iisul wasaaraha israa'iil benjamin netanyahu uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu bartilmaamay sida gurigiisa xilli uu ka maqnaa ayaa military israa'iil waxa ay xalay mar kale duqeymo dhinaca cirka ay ku garaaceen qeybo ka mid a magaalooyinka beyruut iyo ghaza afhayeen u hadlayay israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay netanyahu uu ka maqnaa guriga balse ma cadda in hoygiisa la waxyeeleeyey iyo in kale netanyahu ayaana sidoo kale falkaasi ku tilmaamay isku day dil iyo qalad weyn oo markaasi aana la galay maalinimadii shalay ahayd saraakiisha caafimaadka ee ghaza ayaa sheegay in duqeymo ay militariga israa'iil ay ku garaaceen guryo dabaqyo ah uu ku yaala deegaano ka tirsan waqooyiga ghaza ay ku dileen ugu yaraan 73 qof sidoo kalena ay ku dhaawaceen 10 kale ilaha caafimaadka ee isbitaalada ghaza ayaana sidoo kale iyaguna waxa ay sheegeen 24 saac ee lasoo dhaafay ay israa'iil ay gudishay guud ahaanba ghaza in ka badan 1,000 ruux oo falastiiniyiinna oo ay ku jiraan dumar iyo sidoo kale caruur
isla sabtidii shalay diyaaradaha Israa'iil ayaana ku daadiyay koonfurta Gaza waraaqo markaasi lagu dhajiyay sawirka Sinwar lana soo raaciyay fariin ah Hamas mar dambe ma xukumi doonto Gaza dhinaca Lubnaan nawaaxiga koonfurta Beirut ayaa military Israa'iil duqeymo culus ay ku bartilmaameedsadeen sidii xaqiiqeen ilo wareejiyo iyo sawirro markaasi laga soo qaaday xarumaha la qarxiyay Military Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen baqaarada hubka ee Hezbollah iyo xarumaha dhexe ee dhinaca muqaabaraadka wali lama oga qasaaraha dhismaha. Dhanka kalena Military Israa'iil ayaa sheegay in dhinaca Lubnaan looga soo tuuray ilaa 200 oo gantaal. Ilaa caafimaadka Israa'iil ayaa sheegay in markaasi 50 jir oo ku dhintay kadib markii uu madfac ugu tagay waqooyiga Israa'iil, sidoo kalena 4 qof ayaana la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiraan Weynna waa naga intaa. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net. Radio Hiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barka internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com.